ala socotaan sideedaba dowladdu waa fulin golaha fulintiina markay wax soo sameeyaan ama soo galaan waxaa qasaba golaha sharaf dejinta inay u keenaan golaha sharaf dejintana oo barnaamijyadaas sameeya waxaa la socotaan haddii loo baahan yahay tiraaxdii dibaana ah in lagu soo daro baarlamaanka inay u baahan tahay in qodob dastuuriga la bedelo qodobkaa dadka bedelayana inay adinka tihiin marka runtii waxay tahay in arrimahaas oo dhan laga shaqeeyo oo shaqooyinkaas oo dhan in la qabto inay muhiim tahay waxyaabahaas oo dhanna waxaad dareemi kartaa inaan la soo qabo runtii gelmudug waa dowlad ee ummad soo dhisatay ee aada iyo aada u tiro badan dhib badan laga soo maray ma aha waa oo maaragtay runtii sidii la rabo laga yeeli karo